hub isugu jira noocyo kala duwan oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in hub si xeeladaysan loo soo galiyay magaalada Addis Ababa kana koobnaa 2 qori oo noocyada Premka iyo 2 qori oo Sniper iyo kumanaan rasaas kala duwan ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib dabagal ay sameeyeen hay'adaha sirdoonka iyo nabad sugidda dalka. Hubkan ayaa waxaa la soo saaray gaari noociisu yahay Isuzu taariikhdiisuna ay tahay 3AA 9948 kana soo kicitimay magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada taasoo hubka loo soo ekeysiyay agabkii saarnaa gaariga. Warbixinta booliska magaalada Addis Ababa ay soo saareen ayaa lagu sheegay in hubkan uu dhan yahay u leeyahay 2 qori oo Prem iyo Sniper iyo AK iyo bastoolad iyo tiro kale oo bastoolada iyo rasaas aad u fara badan. Hubkan ayaa lagu qabtay xalay saqdi dhexe marka ay sameeyeen howlgallo iyo dabagallo ay sameeyeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka. Saqdi dhexe xalay abaarihii markii ay mareysay 4 habeenimo ayaa hay'adda sirdoonka ay xaqiijisay howlgal ay ka fulisay gaar ahaan degmada 8aad ee xaafadda 7aad ee loo yaqaan Gulaala. Inkastoo hubkaasi lagu soo dhaxaqariyay buu leeyahay waxyaabo la shiiday oo budo ah oo la soo saaray gaarigaasi waxaa haddana lagu guuleystay in la soo galiyo magaalada Addis Ababa. Booliska iyo sirdoonka dalka Itoobiya ayaa ku dadaalo badan ka waday magaalada Addis Ababa kuwaas oo ay waayihii dambe ku soo badanayeen falalka lidka ku amniga. Booliska ayaa sheegay ugu dambeyn in gacanta lagu soo dhigay 2 nin oo ahaa raggii ka dambeeyay in ay hubkaasi u soo galiyaan magaalada Addis Ababa kuna soo qariyaan gaariga noociisu yahay Isuzu. Sidoo kale booliska iyo hay'adaha sirdoonka ayaa shacabka ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan nabadgelyada sidii loo xaqiijin lahaa isla markaana looga hortagi lahaa fal walba lid ku ah nabadgelyada isla markaana waxyeello u geysan karaya caasimadda magaalada Addis Ababa ee dalka. Caasimadda Addis Ababa sida aan ka warhayno oo ah xarunta Midowga Afrika iyo hay'ado kale oo kala duwan isla markaana u ah magaalo xasaasi u ah dhanka isku socodka iyo sirdoonada iyo ganacsigu. Halka aad nagala socotaan waa Karamarda TV please